dad nooca xamuulka qaada ayaa maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadanacad ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddu waa ay leedahay shirkadda Skyward ee dalka Kenya ayaa ku burburtay dhabaa ay diyaaraduhu ka aadaan ee garoonka Aadanacad. Maareeyaha garoonka Aadanacad ee Cabdi Ashkar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaaraddu ay xamuul u siday ciidamada nabad ilaalinta ee AMISO, isla markaana daqiiqado kadib markii ay sii maqnayd ay dib ugu soo laabatay garoonka. Diyaaradda ayaa aroortii hore u duushay beledweyne, waxay qaaday xamuul ay leeyihiin ciidamada AMISO. Markii ay diyaaraddu maqnayd 15 daqiiqo ayaa waxay codsatay soo noqosho iyadoo sheegtay cillad farsamo, ayuu yidhi Master Ashkar. Maareeyaha ayaa intaa ku daray in diyaaraddu markii ay soo cagadhigatay ay dhabaha ka baxday, sidaasina ay shil ku gashay. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 4 qof oo shaqaale ah, isla markaana waxaa dhaawacyo soo gaadheen 2 ka mid ah shaqaalahaasi. Shilkaasi kadib ayaa waxaa haka la geliyay dhammaan duulimaadyadii ku soo wajahnaa garoonka Aadanacad ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa sii badanayay shilalka diyaaradeed ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyay midkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Muuse Cabdullaahi Maxamed Chesto, Gobonimo TV, Hargeysa. Daawadayaal aad ayaan ugu faraxsanahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Telkom Sigis frequency-ga 4113 simbir rate-ka 15,000. Sidoo kale daawadee waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha markasta Gobonimo TV ku xidhno, kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadibay isugu jira. Aad ayaad u mahadsantahay. Markasta iyo xilli kasta ku xidhno Gobonimo TV.